xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay cod fi tooba war ay ku diideen wax ka beddelka iyo kaabista ay mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ku soo sameeyeen xeer number 14 iyo xeer 19 waxaana ay u gudbiyeen madaxweyne Biixi maxay tahay adeeb madaxweyne Maasa Biixi Cabdi talabada uu ku qaadi doono labadan xeer ay u soo gudbiyeen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland warbixintani ayaa inta wadayaal diirada ku saari doonaan waxyaabaha laga filanayo talaabada uu qaadi doono madaxweyne Biixi iyo qaabkii ay mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ay u codeeyeen fadhigii ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland uu gudoomiyay Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ay ka soo xadireen badii xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa ay saaka xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ay u ballansanaayeen ansixinta labada xeer ee kala ah xeer number 14 iyo xeer 19 oo mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland muddo ka badan 3 bilood ay haysteen isla markaasina ay wax ka beddel iyo kaabis ay ku soo sameynayeen waxaan ay mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ay saaka gabi ahaanba ay cod aqlabiyad leh ku diideen wax ka beddelkii iyo kaabistii ay mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ay ku soo sameeyeen xeer number 14 iyo xeer 19 waxaana labadaasi xeerba ay mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ay ugu codeeyeen in qaabkii hore ee golaha wakiilada Soomaaliland waa ansixiyeen lagu daayo waxaana xeer number 14 ogolaaday in sidiisii hore lagu daayo 66 xildhibaan halka xeer 19 ay u codeeyeen 96 xildhibaan in sidiisii hore lagu daayo isla markaasina sidaasi lagu gudbiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaana arintaasi isbahaysigii mucaaradka Soomaaliland ay sameeyeen oo kaashanaya xildhibaanada taabacsan urur siyaasadeedka ka ay fadhigaasi saaka ku muujiyeen awooddooda aqlabiyadeed ee golaha wakiilada Soomaaliland walow ay la socdeen xildhibaano muxaafada oo iyaguna diidana wax ka beddelka iyo kaabista ay soo sameeyeen mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland waxaana tallaabadaasi ay saaka qaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland si bug lagu soo dhaweeyey musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ucd injineer faysal cali waraabe waxaana ay madaxweyne muuse biixi cabdi ugu baaqeen in isaguna si deg deg a u saxeexo xeerkaasi ay u soo gudbiyeen mudanayaasha golaha wakiilada soomaaliland si meesha uga baxday bay yidhaahdeen khilaafka siyaasiga ah ee gudaheena dhex yaala waxaana hadda loo diyaargaroobi doonaa isbeddel iyo in la raaco tareenkii doorashooyinka haddaba madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi cabdi waxaa hor yaala laba tallaabo uu qaadi doono haddaba midkii ayuu ku dhaqaaqi doonaa labada tallaabo ee hor yaala madaxweynaha soomaaliland ee ku aadan xeer number 14 iyo xeer number 19 labadaasi xeer ay u soo gudbiyeen mudanayaasha golaha wakiilada soomaaliland tallaabada koobaad ayaa waxay tahay in madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi cabdi uu sidaasi qalinka ugu duugo labadaasi xeer ay u soo gudbiyeen mudanayaasha golaha wakiilada soomaaliland mudanayaasha golaha wakiilada iyo xisbiyada mucaaradkuba ay aaminsan yihiin haddii madaxweyne Biixi uu sidaasi ku saxeexo inay meesha ka bixi doonto khilaafkii gudaha ee siyaasiga aha qodobka labaad ee hor yaala madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa waxa uu yahay inuu labadaasi xeer ee xeer number 14 iyo xeer number 19 uu gudbiyo maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee soomaaliland si ay waajibaadkayga uga gudato maadaama mudanayaasha golaha guurtida soomaaliland wax ka beddel ay ku sameeyeen xeerkaasi isla markaasina ay mudanayaasha golaha wakiilada dib ugu celiyeen kuwaasi oo golaha wakiiladuna ay ku diideen wax ka beddelkii ay sameeyeen mudanayaasha golaha guurtida soomaaliland ama waxa la filayaa in madaxweyne Biixi uu maxkamadda dastuuriga ee soomaaliland ku yidhaahdo ka soo bixiya tasfiir sharci maadaama labada gole ee guurtida iyo wakiiladu isku mandaabsan yihiin wax ka beddelkii ay ku sameeyeen xeer number 14 iyo xeer number 19 waxaana wararka ay helayso warbaahinta xoogaal ay u badan yihiin in madaxweynaha Soomaaliland uu gudbin doono maxkamadda dastuuriga.